wasiirka arrimaha dibadda ee kenya raysela omama iyo wafdi oo hogaaminaysa ayaa muqdisho soo gaaray waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kusoo dhawey wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga maxamed cabdirasaaq iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee kenya ee ku timid magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu la xiriiro dibhagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal oo muddo bilo ah khilaaf ba'ana u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ee maxamed xuseen rable ayaa xafiiskiisa ku qaabil wasiirka arrimaha dibadda dalka kenya raysela omama taasi oo soo gaartay magaalada muqdisho kulanka ayaa labada dhinac waxay kaga hadleen sare u qaadida xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah soomaaliya iyo kenya ra-iisul wasaare rable ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee kenya ka gudoomay casuumaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi uhuru kenyatta war saxaafadeed ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare rable ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ee kenya iyo soomaaliya ay yihiin kuwa daris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan sida diblomaasiyadda amniga iyo arrimaha dhaqaalaha xukuumadda soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkeynayaan in dacwada muranka badda u dhexaysa soomaaliya iyo kenya go'aankeeda laga horsugo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga dalka muuse maxamuud jiiso star t v muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballantiinna waa dahabshiil dahabshiil group